bismillaahirrahmaanirrahiim subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada wararka radio kumeey saakeedii inay soo waxa ugu dooro gudoomiyaha midowga afriko mareekanka ku wada hadalsiye madaxda wadamada kenya iyo soomaaliya ee gudi loo saaray khilaafka labada wadan hay'adda dowlista hawada soomaaliya oo beenisay in la joojiyo duulmaadyadii aada magaalada kismaayo ee gobolka jubada hoose laba bilood kadib markii uu dhacay qarxii lagu dilay duqa muqdisho ciidamo cusub oo lagu wareejiyay sugitaanka amaanka xarunta gobolka banaadir dowladda soomaaliya oo lagu wado inay ciidamo dheeraad ah aan tageyso gobolka gade ee koonfurta soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada ismaamulka gaariso oo ku eedeeyay ciidamada kenya xadgudub inay kula kacaan shacabka ismaamulka kongreska mareykanka oo bilaabaya baaritaan xilka looga qaaday madaxweyne trump iyo dhulgariir ku dhuftay pakistan oo qasaarihiisu kordhay madkara ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba mar kale subax wanaagsan waa 4 taariikhdu ay ku beegantahay 25ka bisha 9 September sanad 2019ka saaka waxaanu waramay maxamed shuuriyo nuur maadsanid maxamed cali maxamed warkii oo dhameystiran gudoomiyaha midowga afrika ayaa mareekanka ku wada hadalsiyay madaxda wadamada kenya soomaaliya iyadoo gudi loo saaray khilaafka labada wadan sida warkan uu ku faahfaahinayo warsiisareena saaka maxamed cali maxamed wadahadal saddex geesood oo ay magaalada New York ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdi Fattah Al-Sisi ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa lagu sheegay inuu ku soo ilaaday isfaham kulankaasi iyadoona muddo kadib ay noqonaysa inay sarfariisay madaxda wadamada Kenya iyo Soomaaliya kulankan waxa soo qaban qaabiyay gudoomiyaha midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdi Fattah Al-Sisi waxaana la isku raacay in xiriirka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay heerka uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan lana qaaday talaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisay xiriirka xumaaday labada wadan waxaana isfaham waaga labadan wadan uu ka dhashay arrimaha badda oo ay Kenya doonayso in wadahadal lagu dhameeyo halka Soomaaliya ay ku doodayso in go'aanka maxkamadda laga dhursigo madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac kuwaas oo ka shaqeynayo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada wadan ee xumaaday war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka taas oo la isku waafaqay sida lagu sheegay warka madaxtooyada labada madaxweyne ayaa isla gartay hoos loo dhigo khilaafka labada wadan oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee shacabka iyo madaxda labada wadan dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo New York u jooga sidii uu khudbad kaga jeedi lahaa shirka guud ee qaramada midoobay ayaa kulmo waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Belgiumka Charles Michel waxaana labadaasi mas'uul madaxweynaha Farmaajo kala hadlay xoojinta iyo garab istaagga Soomaaliya Maxamed Maxamed laba bilood kadib markii uu dhacay qarxii lagu dilay Allahu naxariisay duqii magaalada Muqdisho ciidamo cusub ayaa lagu wareejiyay amniga xarunta gobolka Banaadir sida warkan uu ku anbaqaaday Axmed Maxamed Ibrahim sida la xaqiijiyay waxaa mas'uuliyadda amniga guud ee xarunta gobolka Banaadir lagu wareejiyay ciidamo cusub kuwa oo bedelay ciidamadii hore ee ka tirsanaa booliska gobolka Banaadir ciidamada cusub ee la wareegay amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa ciidamada Birmingham ee ka tirsan booliska Soomaaliya waxaana fariistimo ka sameysteen goobii ay ku sugnayeen ciidamadii hore ee xarunta amnigeeda wardiin jiray wararka ayaa intaa ku dariya ciidamada cusub ee la wareegay xarunta gobolka Banaadir in taliye looga dhigay sarkaal lagu magacaabo Cabdi Salaam oo hore amniga xarunta gobolka Banaadir taliye uga ahaa xiligii gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ciidamada cusub ee lagu wareejiyay amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xili malnimada shalay ay ku beegnayd labo bil kadib qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday Allaah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir injineer Ibrahim Cumar Cismaan Yiriiso sida la tilmaamay biryahan dambe ayaa isbedelo waxaa lagu sameeyay xarunta gobolka Banaadir iyo shaqaalaha ka shaqeeya halkaasi waana sababta keentay sida la sheegay in ciidamadii hore ee sugi jiray amniga xarunta gobolka Banaadir laga wareejiyo isla mar ahaantaana la keenay ciidamo cusub ee sugi doona amniga guuda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamo dheeraad ah ay geyso gobolka gado ee koonfurta Soomaaliya sida faafinta warkan uu ku hayo wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa inay geyso ciidamo ka tirsan militaryga Soomaaliya degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militaryga Soomaaliya shalay galankii dambe ayaa ciidamo hor dhac u ah howlgal lagu qaaday rabo gobolka Jubada waxay gaareen degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo isla markaana halkaasii ay geysay diyaarad lagu qaaday magaalada Muqdisho magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo waxaa hore ugu sugnaa ciidamo militari ah
oo halkaasi tobar ugu socday kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka lagu qaadi rabo gobolka Jubada dhexe ee maamulaan dagaalmayaasha Al-Shabaab ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhanka dawladda Soomaaliya oo ku aadan ciidamada maanta la geeynaayo degmada Baar dheere ee gobolka Gedo sida ay noo sheegeen saraakiilka tirsan militaryga Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu qabsanayo dagaalmayaasha Al-Shabaab gobolka Jubada dhexe oo in muddo ay maamulayeen hay'adda dowladda hawada Soomaaliya ayaa beenisay in la joojiyo dulimaadyada aada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose dhawaan ayaa ahayd markii warbaahinta ay tabisay in la joojiyo dulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo intii u dhaxeysay 23-ka ilaa 26-ka bishan September Ahmed Macallin maraya hay'adda dowladda hawada Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay inaysan jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday hay'adda hormuudka ka yahay laguna joojiyo dulimaadyada aadi jiray magaalada Kismaayo waxa intaas ku daray in dulimaadyadu ay aadaan magaalada Kismaayo sidoo hadalka u dhigay Brian waxaan ka maqlay media in Kismaayo kale la xiray oo aanay diiwaddu tigi karin in iyadoo la leeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diiwaddu ma tigi karto in waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official oo ka soo baxay dawladda Soomaaliya iyo hay'adda dowlista rayidka Soomaaliyeed oo xaddidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo wax walba waa caadi waxa jira kaliya directive ama amar ka soo baxay dawladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax waana wax caadi ah adduunka way ka dhacdaa channelka caalamiga ayaan marnay bylotiska adduunkana waan isla fahannay kood la isku xiriiray ayaa jira channelki saxda ah ee dawladda Soomaaliya u martay waana wax normal oo caadi ah marka umada Soomaalida waxa u sheegaya in aanay jirin wax xannibaada oo saaran Kismaayo inaanay jirin diyuurada badan ayaa sidaas oo kale u soo codsaday oo procedure-kii loo jeexay iyo awaamirti ka soo baxday dawladda soo buuxiyay ayaguna fasax ayay heleen si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen dhinaca kalena qaar ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Garissa ayaa ku eedeeyay ciidamada Kenya in xad gudub ay ku hayaan shacabka ismaamulka Cali Cilmi Salaad ayaa dheereenaya qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka ismaamulka Garissa oo shir jiraayad ku qabtay halkaas ayaa waxa ay ka hadleen xad gudub ee ciidamada militaryga Kenya ay ka wadaan deegaanka hoos yimaada ismaamulka Garissa kuwaas oo marba marka ka dambeeya soo taraya deegaanka Halooqo ayay sheegeen xilibanada in ciidamada ay ka geysteen fal oo ku dhaawacmay hal ruux isla markaana ay si kasa ay u laayeen xoolo ay laayeen dadka deegaanka waa kuwan qaar ka mid ah xilibanadan oo la hadlay warbaahinta mid hadan u fadhino aan u imaanay waa mid ay Halooqo waxana waa dawladda waxa dhifka geysanayay dadkii askarta ahaa ee ciidanka ahaa ee nabadgelyo ayaga ma arkay Ilaahay ba nabadgelyo bixiyay lagu heerinayay ayaan arkayna in ay dawladda ka gaabisay taasoo leenahay dawladdu waxa loo baahan yahay dadweynaha ximeesha u dagan yihiin waa ayuu nabadgelyada iyo amniga waxa la rabo inuu soo waa dawladda Kenya waxaad arkaysaa haddii jeer in dadkii asaga ay maskiinta aha ee deginkaas asaga ay xuluuqo degnaa iyo xoolahoodii in hata wad aragtay media mar badan ay aad noogu soo noqotay dad la dilay dad la waayay ilaa hadda ummadana ogoma jiraan oo luuqo degan oo ehelkoodi iyo dadkooda maal ku tirsan yahay ay la yihiin qofkii la qaaday marka waxaan ka codsanaynaa dawladda Kenya si nidaamiyane dadkan waa Kenyan hadii qof xumaan uu geysanayo oo la ogiyo si sharciyan in loo raadiyo ma aha dadkii inay xamaasad lagu beero habeen ayagoo hurdaayeen 6 saac habeenima la iska weeraro nidaam ma aha sharci ma dhigaayo markan waxaan leena dawladda ayay ka dhigin dad jabhad meel degan dadkan waa Kenyan kibaana bay qabaan madaxweynaha ay doorteen MP baarlamaan bay doorteen MCA bay doorteen dawlad bay soo dhiseen ay ka sugeen nabadgelyo iyo gargaar dhawaan ayay ahayd markii xaafada ka tirsanaa magaalada Garissa lagu arkay dad ay soo jirdileen ciidamada military Kenya ee halkaas fariisumaha ku leh iyada oo wax garadka deegaanka ay talaabadaas cabasho aad xoogan ay ka muujiyeen halka warkaasi dhigaysiirad kala socotaan waa idaacada kulmiye ee magaalada Muqdisho imikana wararka dibadda ayaynu u galeynaa kongreska mareykanka ayaa bilaabay baaris xilka looga qaadaya madaxweynaha mareykanka Donald J. Trump xisbiga dimuqraadiga ayaa bilaabay xilka xayuubin rasmi ah oo la xiriirta madaxweyne Donald Trump taasoo ah in uu ka codsaday Ukraine
taageero siyaasadeed sida ay qoreen warbaahinta Mareykanka. Go'aankan ayaa ka yimid madaxda sare ee Dimuqraadiga Nancy Pelosi oo tiri waa in madaxweynuhu uu la kulmaa isla xisaabtan dhab ah. Mr. Trump ayaa iska fogaayay talaabada doqonnimada ah isaga oo dadaaladana ugu yeeray kuwa qashin ah. Todobaadkii la soo dhaafay warbixinna ayaa sheegaya in saraakiisha sirdoonka Mareykanka ay ku dhaleeceen xukuumadda xiriirka Mr. Trump uu la leeyahay hoggaamiyeyaasha shisheeye kaasoo mar dambe la soo faafiyay inuu yahay madaxweynaha Ukraine ninka lagu magacaabo Vladimir Zelensky. Mr. Trump ayaa qiray in uu madaxweynaha Ukraine kala hadlay Joe Biden oo ah horjooga xisbiga Dimuqraadiga si uu la kulmo sanadka 2020-ka Mr. Zelensky. Pelosi ayaa sheegtay in Mr. Trump uu ku kacay ku tagray fal sharci waxayna ku tilmaamtay ficiladiisa inuu ku guuldareystay waajibaadkiisa dastuuriga ahaa. Ugu dambeyntiina dhul gariir ay dad badan ku dhinteen ayaa ku dhuftay dalka Pakistan. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhimatay 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhul gariir ku dhuftay gobolka Kashmir qaybta ay Hindiya maamusha sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Pakistan. Dhul gariirka ayaa cabirkiisa lagu sheegay 5.8 waxa uu ka dhacay meel 22 kilomitir u jirta magaalada Yelam ee gobolka Punjab. Kasoko waxyeelada soo gaatay dadka waxaa burburay dhismooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaana socda dadaalo lagu baarayo burburka hoostiisa oo laga baqayo in dadii ay ku hoos xaniban yihiin. Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo kuwa caafimaadka ayaa la geeyay goobaha ugu daran ee uu dhul gariirka ku dhuftay. Gudaniga sii warkiisa waxaan imeysaa kaad kala socoteen idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Inta ayuu ku dhanyahay cidda warkaygu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetka inuu ku leenahay radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeena xiga nabadgelyo.